shirarkan loo kala kicinaya saacado badan dawladda iyo hoggaanka galmudug uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyadoona dhinaca kale xubnaha baarlamaanka ee gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay taageereen madaxweyne Xaaf dawladdana ay ku eedeeyeen in ay wado faragelin Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan ino faahfaahinaya Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasii waxa ka dhacay shirar aan loo kala kicin ee ku aadan maamulka Galmudug sida laga yeelayo iyo doorashada dawladda ay ka doonayso in halkaasii ku qabato shirka wajigiisa koobad ayuu dhaxay wadiga dawladda ee shalay halkaasii gaaray madaxa xukuumadda uu weelanayo hoggaamiyaha Alsuuna Maalim Maxamuud shirkan ayaa la sheegay inuu qaatay waqti badan waxaana si qoto dheer looga wada hadlay doorashada la doonayo in loo qabto dadka reer Galmudug inay qaataan madaxda Galmudug aragtida dawladda ay ka doonayso Galmudug shirkan ayaa wajigiisa labaad la tilmaamay inuu ku soo biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Geele Xaab uuna ka baxay hoggaamiyaha guud ee Ahlus Sunna Maalim Maxamuud warar la helayo ayaa sheegaya in madaxda xalay ku jiray sanad magaalada Dhuusamareeb ay isku fahmi waayeen qodobada qaar ee labada dhinac ay kala wateen welina ma jir wax rasmi ah oo soo baxay walow la sheegayo in maanta loo balansan yahay la sii wado geesta kale wafdiga xilibanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee shalay gaaray magaalada Galkacyo ayaa la sheegay in halkaas ay u gaareen halka gaarada mashaqadii ka dhacday 14 bishan ay ku gudo jirno magaaladaasi balse kulan soo dhaweyna waxa loo qabtay ay kaga hadleen arrimaha galmudug ee haatan akiran Senator Cabdi Xasan Cawaali Qeybdiid oo sanad dhankiisa hadlay ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha galmudug ee rasmiga ahi ay u aqoonsan yihiin Axmed Cali Geele Xaaf reer galmudug waa isku filan yihiin ama siyaasadda dawladda dhexe ugu jiraan ama midda maamulka gobolka ku jiraan ama degmooyinka gobolada ha joogan degmooyinka waa ku filan yihiin inay dantooda intay isku yimaadaan siday shalaba u tashadeen hadday wax ka qalloocan yihiin iyagu inay saxdaan laakiin waxay u baahan tahay in la isugu kaadiyo ilaa maanta annaga waxaan u naqaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Xaaf u naqaan gacan togaalaynta anoo hadda cidna si gaar ah hadda aan hebel iyo hebel lahayn gacan togaalaynta gacan togaalaynta lama yaqaan qof wixii aasil dhabarkaaga wax ka laala yaan Galmudug dhabarkayaga laga laalin annagaa u soo safarnay annagaa u soo socdaalnay annagaa dantayadu ku jirtaa inaan dhammaantood u tagno gacanta marinno la dhagaysto loo dhiso maamul ay kalsooni ay ku qabaan hadday wax qalloocdeen meeshii laga toosinaa waa halkan marka waxa weeye arrintaas dabadeed waxaan ugu baaqaynaa sida walaalkayba u yiri mar kale reer galmudugow meelaha kale siyaabaha kale kalsooni ha la qabo dowladda federaalka annagaa ka mid ah annaguna ku talimayno dhibaato dhexdooda inaan ka shaqayno ilaa baan ka magan galnay hadday wax ka qaldan yihiin markaan aragno waa la toosinayaa maahan in la isku daynayo haddii cidu wax qalado ma ahan in la iska daynayo in laga indha qarsanay ma ahan waxaa laga dhursugayaa shirarka Dhuusamareeb ka socda waxa ka soo baxa iyo sida loo qaato aragtida dawladda ay doonayso dagaal ay dad ku dhinteen ayaa laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Hiiraan sida warkan ku faahfaahinayo Yunis Duran Cali wararka ka imaanaya saakay deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka uu ka soo cusboonaaday colaado muddooyinkii dambe halkaa ka taagnaa dadku dhow 5 qof ayaa deegaanka shalay ilaa iyo xalay iyo tuulooyin hoos yimaada waxaa lagu geystay dilal la xiriira aanooyin qabil sida inoo sheegay dadka deegaanka Banyaali ayaa waxaa gaaray maleeshiya beeleedyo ka kala socda labada dhinac ee shalay ilaa iyo xalay aanooyinka qabil isku geystay Banyaali
iyo tuulooyinka hoos yimaada sida ay nagu soo gaariyeen wararka. Waxaana Saaki markala laga cabsii qabaa inuu qarxo dagaal xoogan u dhaxeeya beelahan walaalaha ah. Deegaanka Banyaali ayaa dhaca xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadku sugan deegaanka Banyaali oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay jirto cabsi xoog leh maadaama deegaanka ay ka dhaceen dilal la xiriira aanooyin qabiil. Dagaalka u dhaxeeya beelahan walaalaha ah oo soo taagnaa muddooyinkii dambe ayaanan weli xal waara laga gaarin. Inkastoo marar badan la isku dayay in la heshiisiiyo labadahani beel, waxaana xusid mudan in deegaanka ay dhowr jeer ay ku soo laablaabteen dagaalada u dhaxeeya beelahan walaalaha ah wada degana deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana intay socdaan colaadan ku geeriyooday dad badan oo rayid ah labada dhinacna iskugu jira. Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaana weli ka hadal dilalkan la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacay deegaanka Banyaali ee gobolka Hiiraan iyo sadda laga soo warinayay deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kulan amniga looga hadlayo kula qaatay hoggaanka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Maalmihii u dambeeyay waxaa magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland ka socday shirar goonigooni ah kaasoo u dhaxeeya odayaal dhaqameedka Jubbaland, saraakiisha amniga iyo madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha ammaanka maamulkaasi Jubbaland ayaa weli ka socday magaalada Kismaayo, waxaana odayaal dhaqameedka maamulkaasi ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda ammaanka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday shirkan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada maamulkaasi oo waqtigooda dhow yahay. Mid ka mid ah odayaal dhaqameedka oo magaciisa ka gaabsan warbaahinta ayaana ka yeeneen u xaqiijiyay in weli aan la isku afkaran. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay magaalada Kismaayo uu ka dhacay dilal loo geystay saraakiil sarkaal sare iyo sidoo kale nabad doon lagu dilay magaalada Kismaayo, arrintaasina ay dhalisay.